maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimid oo magacyeyno sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer Hebel, kuwan waa reer Hebel. Arrintaas waxay si dadban ugu cadhaysiinaysaa dadkii reer Soomaaliyeen ay u kala qaybinaysaa. Reer koonfureedka iyo dadka Soomaaliyeed ka yimid oo ma kala sokeeyaan hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Soomaaliyeed burburiyo. Garad Saamac, garad Caliga Soomaaliyeed la dagaalamayay Barun Gudhu. Ninkaasi ma yaqaano meel laba kumaan la kulmay. Nin kale oo la mid ah oo Hargeysa jooga ayaa isla kii la hadlayay xamar jooga Soomaaliyeed ku soo duulay Faarax Maxamed xaal baan siiyay. Balay labada labada ayaa ma walaal. Mid aniga wuxuu weydiiyay iyo mid aniga ay la soo xiriiray toona ma jiro. Inagoo sababtana sheegi doona waxa kale oo dadka beesha jooga istufay inaan Soomaaliyeed iyadoo dowladnimadeeda ay jirto oo shaqeynaysa aanay suurtagal ahayn in midnimo lagu qasbo. Sidaa darteed waxaa la goostay in Soomaaliyeed la burburiyo dowladnimadeeda, shaaray aqoonsina u helin dadka jiritaankooda iyo danahooda ilaashan karayana aanay u noqonin. Haddii la isweydiin karo maxaa Soomaaliyeed loo daba socdaa ee dowladnimadeeda loogu ogolaan waayo Muqdisho ay ugu hadhi laadahay. Soomaaliyeed waxay ku taalaa waddankii Soomaaliyeed markii hore loo odhan jiray intii istaraatiijiga ahayd iyo inta adduunyadu duraynayso. Intaasun bay u baahan tahay Muqdisho inay dowladnimadeeda ku qurxisato mooyaane. Waxa la wax kaloo intarasay Soomaaliyeed inuu haysa ma jiro, waa la wax ugu qaaday ogushiin ma jirto. Sidaa darteed sidii gobol loo odhan jiray Bayafeera oo Nigeria ka go'ay lixdanaadkii in Soomaaliyeed iyadoo habqanaay Muqdisho kusoo daadato oo sidii berigii lixdankii dadkan isagoo socda uu Muqdisho u tagay ay doonayaan in mar kale dadkan Muqdisho loo hooskiyo. Sidaa daraaddeed shacabka reer Soomaaliyeed iyo xukuumadda waxa ku waajiba in arrinta aad looga feejignaado oo meesha Muqdisho la yiraahdo waxba inuma yaalaane tele iska ilaaliyo mu'amaradaha joogtada ah. Arrinta ka dhacday gobolka Sool iyo Laascaanood mu'amaradaasun bay qayb ka tahay. Hase ahaatee may ahayn arrintu mid khilaaf ka dhexdhacay reer Soomaaliyeed dhexdooda iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Laascaanood. Waa arrin mu'amarado dibadda laga keenay oo lagaga soo shaqeeyey oo duulimaa Soomaaliyeed ku socday oo dadka reer Soomaaliyeed iyo reer Laascaanood lagaga faa'iideystay. Qodobka haatan intaa ku dhaafo waxaan doonayaa isreena ka hadlo qodob kale oo ah dadka Soomaaliyeed qadiyadeeda difaacaya iyo xukuumadda lafteeda. Waxaa aad mudan mararka qaar inaanay wada soconin oo hadalladoodu is dhaafdhaafayaan. Waxaan odhan lahaa waa in xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadu ay isu yimaadaan, code of conduct ina ay samaystaan iyo hab ay isku ogyihiin eray bixinta lagaga falcelinayo weerarada inagu socdana la mideeya oo ereyo isku mid ah iyo fariimo isku mid inaga baxaan. Haddii kale dee qaladaad baynu gelinna, dad badan baa dadaalaya, dad badan baa doonaya inay dee maaragtay ay ummadda baraarujiyaan. Hase yeeshee waxaad arkaysaa in ereyada isticmaalayaan aanay ahayn qaar ujeedada ay lahayn ba caawinaya. Waxaa loo baahan yahay in ereyadana la mideeyo, ujeedooyinkana la mideeyo, guddi hagta wacyigelinta guud ee bulshada oo loo dhan yahay xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada bulshaduba ay ka midaysan yihiinna la sameeyo. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye dadka reer Soomaaliyeed waxaa mideeya magaca Soomaaliyeed yaclanka. Qabiilad kumaynaan midoobin, qabiil la isqumaynaan imanin, qabiilkoo waxaa la doonaya in laynu kala qaybiyo. Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimid oo magacyeyno sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer Hebel, kuwan waa reer Hebel. Arrintaas waxay si dadban ugu cadhaysiinaysaa dadkii reer Soomaaliyeed ay u kala qaybinaysa. Sida uu dhigayo qodobka 8-aad ee dastuurku, gaar ahaan farqada labaad, dadka laguma kala saari karo reer Soomaaliyeed qabyaalad iyo jinsi iyo deegaan midnaba. Waxaa reer Soomaaliyeed ciddii sharci ku siiyay inay reer Soomaaliyeed yihiin.
magacaynu adduunyada iyo dalalka kale iskaga xignaana waa magaca reer soomaaliland baynu nahay. Haddaan afkooba ku dhufto, irir soomaali wax la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin, qabyaaladu waa qaybiyowaan waliba la dhammaynin. Mar qaarna aynu fogeynayno waxaan leeyahay arrintaas laba khatarood baynu ugu leedahay. Kow, dadkeenni reer soomaaliland bay kala qaybinaysa. Ta labaad ee dhibaatadii waxa weeye reer koonfureedka iyo dadka soomaaliya ka imanayaan uma kala sokeeyaan, hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in soomaaliya la burburiyo. Aragtidaa inu uguma kala dhowaa, ama qaar haynu afmacanaadaan, ama qaar haynu adkaadaan. Marka bal arrintaana waan baraarujinayaa weliba xukuumadda in wixii dadka kala qaybinaya laga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye, berigi dhaweeyda waddanku khilaafu ka dhacay, waa tii la yidhi nimankii buuraha saarnaa lasoo rogay jabhadaha, arrintaas soo dhammaatay waa lasoo rogay. Laakiin weli raggaan lasoo rogin baa jira. Raggaasi aan weli lasoo rogin waa ragga xisbiyada u saaran buuraha shaydaan ee la yidhaahdo wadisabyada iyo yuutuubarada iyo baraha bulshada. Waxaad arkaysaa qaar mucaarid sheeganaya oo haddana aad moodooni karin midii ka soo horjeedeen. Waxaad arkaysaa qaar muxaafid sheeganaya oo aad moodooni karin midii ka soo horjeegaan oo dadka ka sheeganaya. Xisbiyadan waxaan leeyahay waar haddii beeluhu kuwii buuraha saarnaa soo rogeen, idinla kuwii baraha bulshada idin sare ka soo roga, oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuulinna la tuujiyo. Hay-adaha cadaaladda iyo amnigana waxaan leeyahay wax kasta oo ummadda kala qaybinaya waa xaaraan. Xeerka ciqaabta guudna uu ka hadla idinna haddaa xeeraalinta ibliiska tii waajibkiina ku too. Qofka TV-gaysa soo taaga ee beel u hanjabaya iyo beel shabeel dhaleecaynaysa iyo qofka qof muwaadan odhanaya cad uu la socdaa, dee waa inaa xidhaalo tallaabo ka qaataan. Haddii uu jiro qof cadow taageersanay, dee idinka laydin soo warramo qofka cadowga taageersanay ta ku cadda taxdha ilaa cad uu la socdaa wax lagu kaftami kara maahe. Laakiin yaan siyaasad laga dhiganin in dad wax magarataa ama dhangagaali qofba qof wax kaan jiro ku eedayo. Imika anigu meel dhowad halkan ka hadlay qaranka Soomaaliland baan ka difaacay nin aan naan isuqulin ila soo xidhiidhin ayda axmed waxa uu ku hadlaya ka dhab maahe garaad saamac garaad aliga Soomaaliland la dagaalamayaa runu gudhu ninkaasi ma yaqaano meel laba kumaan la kulmay. Nin kaloo la mid ah oo Hargeysa jooga ayaa isla kiiya la hadlaye xamar jooga Soomaaliland ku soo dulay Faarax Maxamed ayaa xaal baan siiyay bal labada yama waalan mid aniga wuxuu weydiiyey iyo mid aniga ayla soo xidhiidhay toona ma jiro. Qof waliba qaanku toona buu iska qaadanaya. War waxaanu leenahay dadka iska hor keenaya ee ummadda Soomaaliland kala qaybinaya waa in wax laga qabtaa. Ummaddana waxa qura wax lagu yeeli kara waa kala qaybin dhexdeeda. Meel kale oo balaayo uga iman karaysaa ma jirto. Xisbiga talada iyo xukuumaddu inay ku dadaalaan dadka midnimadiisa iyo suhayntiisa. Xisbiyada mucaaridkiina leen wadanku bay doonayaan inay xukumaan. Iyaguna waddanka midnimadiisa iyo haddii la ku run yahay suhayntiisa ka shaqeeyaan shacabiga reer Soomaaliyeedna jiritaanka dalkiisa iyo dowladnimadiisa ha ku dadaalo. Mid la waa ku tartaarmaya Soomaaliyeed jiritaankeedu waa waslad dahaba oo dadka reer Soomaaliyeed gacmihiisa ku haysto. Sharaftooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda iyo dadnimada dadka reer Soomaaliyeed dhan dhan wuxuu ku xiran yahay calankooda iyo jiritaankooda. Maalinta ay taa waayaan Ilaahay kama dhigee qof Soomaaliyeed uu dambo karaamo yeelanaya ma jiro. Waxaan odhan lahaa yaan Soomaalinimadiina laydinka farasaarin, yaan dowladnimadiina laydinka farasaarin, duulaanada shisheeyaha u dhagan lagunaalina, jiritaankiina iyo inaad difaacataan oo caqligiina iyo cilmigiina ku difaacataan iyo cududiinina meel uga soo wada jeesta. Wixii su'aalood saxaafaddu weydiinaysa diyaar baan ahay. وطن كينا ورور ورور ويا شيء.
امتحان قرسو كلا كلا يتيسي ومدينا وينها تركينا المرحة وينها
المرحة وينها كيانا المرحة وينها أمريكاني إنجليز كوبا نبدي النور القدر وإلمه راحة وينه اسكو أركا يبانكو أرور إرير سمالها وأمن اسبار بار اسبار بالغن ابتلو ابتلو وطن كينا ورورورو يا شي امتحان نقرسو كلا كلا يديسي ومدينا